ترتيب إيه فجبارة استئوالنا وأجهد هر والواية ترتيب أنا أصحابي ما أنت وجهي ماسكي والي في قيها تك صاحي و هرت ريميا مصر رنوا رنوا اي ميشان جوتي مجرا بورا اسميا و سو وريغي مدخيغه ميل كلا كيسو وجيغي اي قورخينايسو بورا است اني تا لهي شيغي ما دامو تدواتكي ور اما بلوا بل كهر هلكانا كجرتي وا اسو خيس كلا كيسكا وها ربا سو والي ان اي و جير ها اي وال انترتيب وا اركاي ساده صحاوي ملخا هدل شلين يا تي مجرس عجيب ايا دحي دونتو وا وزيركي ددمسكا او تيمها لو جرايو تيمها aan aad arkaysan aad ayaa loo kala kicin doonaa timajaraha booreysa waaye waxaa loo sameyn doonaa boorda waali ah ayaa loo sameyn doonaa een aroos hadda tahay xitaa meeshan waa lagu waala ma faan een timajarisa da u baanta magaalada muqdisho meel kale ha aadin jarista socoto waa u jeedaan hadda le kala kicinaya aniga qurux badan ayaad arki doonta waa u jeeda hadda qaybta koowaad waaye jaristan meel kale ma aan booreysa waay maanta sa usoo wareegay meel kale waa ku aamin waa madaxeega booreysta imaaday waxa raba boqorka isteelka magaalada muqdisho inaan noqdo maadaama aan ahay wiil tagay waa u jeeda timahan hadda la kala kicina ha is wareerin meel kale na aadin waa arkaysa aadimahan asarooskiyo kala loo diyaarina madaxaan aan arkayso waa wasiirka dhadhamiska waa u jeedaan caadi ma ahan makiinadaan meesha aniga aan fadhiyo waa kursiga madaxda shacab yaa loo maleeynaa igu qaldoomin kuraasta meeshan madaxda loo u jaraa waa u jeedaan wasiirka maadaama waa ay makiina cusub waa leegu daahfuray caadi ma ahan maanta waa lay kala kicinaa waxaa rabaa in quruuxdeeda banaanka aad soo dhigo een asxaabey waa arkaysa ilaahay baare waa madaxeeyga daayo soo ahay hadda sida laga dhigay waa u jeedaan caalami ah laga dhigay waa wasiirkii dhadhamiska yaa la cayuumin sidoo kale inta meeshan waxa taala shaambayna faqo karishta rivola lagu magacaaba dadka timaha dhaadheer qaba loogu talagalay in timahooda bisbis ay ka dhigto aad loogu qurxiyo meel kale ma ka helaysid waa timajaraha booreysta aniga todobaadka dambe marka timahayga soo bataan ayaa lay marinaya dalab waa arkaysan madax waala shanleynaya caadi maahan asxaabey madaxii kal iyo laaba laga dhigaya shanladan aad arkaysa waa shanla waali ah meel kale ma ka heesid yaa leega cayuu madaxan quruxda badan leh caadi maahan maanta waxaa marka la soo booqday timajaraha booreysta waxaa rabaa madaxeyga inaa kal ii laab laga dhigo maadaama leega soo cayaaray mar walbo madax leega baashaala ana intaa leegu saxaa ma faan madaxaan hadda waa la shalleynaa waa u jeedaan marka asxaabey foodada iyo buuq ah igu wadaan inaa iga daahisaan wasiirkiina aaye ii istaaga iina soo duceeya aada u maasad dhammaan macaamiishii dr amiin samakaa dhaktarka caruurta waxaa ku wargelinayaa inuu ka bilaabay shaqo xaruntiisa cusub oo lagu magacaabo samakaal hospital oo ku taala dalcadda taleex kasoo horjeedka idaacadda danan xarunta beko wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka ah eber fiiro gaara qoysaskii haystay kaararka caymiska caafimaadka caruurta waa uu shaqaynayaa weli dhaktarka furaya caadi ma ahan marka baahashaa la furaa marada asxaabta madaxeyga aadaa loo kala kici maanta asxaabta waa arkaysaan wejigaa lee kala kicira waa hadda lajanka weynaa taagan booreyste waa u jeedaan caadi ma ahan kooladii waaye tartee saaxiibo waa u jeedaan indhaale iga ilaali bisa
asaan kaasi samaya waa u jeedan wajiga kal iyo laawa laga dhigaya maanta waa le kala keenna maadaamo wasiirkii uu imaaday shaqaaliya soo jaray booska ayaa wajiga kala keenaya waa arkeysa caadi ma ahan wajiga maanta waaliya laga dhigay yaa le ayuumin saxadaysna ma ahan ilaahay ka cabsada marka maanta waxa jooga xamarweyne booreysta een marka saxaabay maaski oo kuuba daal ugu maray jirkan waa original hadii aad u baahanta meel kale ma ka helays booreysta ka helaysa waa arkeysa wajigeyga maanta waa wada maaski caadi ma ahan waa wasiirkii dhadhamiska ayaa layga cabsaday kii aan original waaye tartiib iga fuji booreysta iwaalina waa u jeedaan waali waaye waa arkeysaan asxaabe maanta wajigii maaskiga waa la fiiqaya waali waaye bahasha wajiga maaska yaalla original waaye meel kalba ka helaysid booreysta lee ka helaysaa timajarayiisa xamarweyne uu ku yaalaa waa u jeedaan wajiga dhan wax kalaa lagaaga dhigaa meeshaana saxaabahe weli hooshiya socoto maanta maaski waali ahaa lee mariyay inta xataa waa kaadaa iska fujii kaada marka asxaabta meeshaan qof timo wuu kuu jara qof maaski wuu kuu marina qof wuu kuu dhaqaa waa adiga dhan maanta waa laguu shaqaynaa meel timo jaro kale kacsan haddii aad u baahan tahay oo meeshaan imaano arooskaa loogu talagala hadda alaabta aniga lii mariya waa u jeedaan aadi aada laygu kale arkaysaa madaxeyga sida loo kala kicay macala wejigeyga booreysta imaa ama tintaada kugu taalo waa wasiirkii dhadhamiska oo maanta timaha loo kala kiciyey si waali ah madaxa adaayo siduu ahaayo hadda sida uu yahay farqi weyn baa u dhexeeya before iyo after haddii aad doonayso madaxaada inaad qurxisato ama aroos aad tahay booreysta imaa xamarweyne abka dhib oo ekis janji waxa aad ka helaysaa sarifka lacagaha qalaad sida onexbit ledbit iyo bidwiner adigoo gurigaada jooga ayaa lacag kaga shuban kartaa onexbit ama kala bixi kartaa sidoo kale waxaa diyaar kugu ah shaqaale loo carbiyay qancinta macaamiisha abkan waxa aad ka helaysaa balay stoorka ama ab stoorka adigoo xili walba laguu soo diraya shax frii ah sidoo kale abkan ayaa kuu fududaynaya in aad si fudud onexbit aad ugu isticmaasho lacagtaadana kala baxdo haddii aad doonayso in aad hadiyad ku guulaysato hadda la soo deg abka dhib oo ekis janji haddaba dhammaan macaamiisha danaynaysa waxaan leenahay kala soo xiriir wixii macluumaad dheeri ah eber lix al eber sagaashan afartan iyo shan kontan iyo labo balanteena waa inaad ka faa'iidaysataan abka dhib oo ekis janji hadda gal balay stoor iyo ab stoor adigoo lacagtaada onexbet ku shubanayo kalana bixi karo xili walba.